Soomaalidu waxa ku maamada dadku waa saddex mid waxa la yiraahdaa xajala joog midna waxa la yiraahdaa xulala joog midna waxa la yiraahdaa xasarad la joog mid ba xajada lagu ogyahayo xajada loo dirsadaayo waa ka adag laakiin xulaha kuma wacnaa ninna xooluhu ku wacan yahayo xooluhu wax weyn ka qabtaayo xoolahaas ninkaasi waa dhaqaaleeyaa gacanta uu ku haya dayaca looma ogola laakiin xajada kuma wacna xamid marka xoolaha loo dirsaday midna xajada loo dirsaday midna shaydaan baa dirsaday inaguma inaan dirsane waa xasarad la joog dadka wuxuu kula dhex jiraa waa xasarad iyo xumaan iyo isku dir iyo balaayo iyo kala gur waxaasuu ka shaqaynaya nin badu cubadi adduunyadan nin waliba waa shaqaynaya nin badu cubadi ninna waxun buu ka shaqaynayaa uu eedo ninna waawaca wax wacaano uu deeb ku liibaano ayuu ka shaqaynaya habeenadaa koobani aad joogtid adigu wixii aad dhigatoon baad ay cunaysaa had iyo goraali marka ku dadaal inaad noqotid wanaagga qofka la jooga oo aan xumaanta la joogin ku dadaal inaad noqoto النبي صلى الله عليه وسلم حديث ك الإمام مسلم في صحيحه وقصص صار قفك مسلم ك قفك كلام مسلم ك ولا الكيوي ما ظلميه ما هكرضه ما حقره ما ليده الله كعبسه هو هلك الله كعبسه هو هلك هسه كتيرة نينك هلك هسه الله كعبسه وكتيره وقلبي يس الله كيام وكتيره أفكي سال الله كجرانية هذا الكيس الله كجرانية وتردي سال الله كجرانية oo wax qabadkiisa laga garanaya oo ummadu diidimeys waayo qalbiga laga xukumaa jirka intiisa kale qalbiga qofka alla ka cabsi halkaas ku jira saddex jeer buu nabi uu laabsa tilmaamay ku cilciliyay qof waxa dambi ugu filan walaalkiyo muslima inuu liido oo xaqiro quursado buu nabi uu yiri calayhi salaatu wasalaam wax ka darin ma jirto walaalkayo muslimad liido quursato ma jirto qof kasto muslim ah qofka kale walaalkii muslimka waa ka xaaraam dhigiisa inuu daadiyo dhab iyo dheel dheel sharaftiisa inuu meel uga dhaco meelkiisa inuu xaq darro ku qaato waa ka xaaraam rawaahu muslim hadiiska kale muslim warinayo qof muslim ah qof kale walaalkii muslim ma asturo adduunyada ceebtiisa hadiisa uu asturo isna ilaahay baa asturay ilaahay baa adna ku asturay qof waliba ceeb buu leeyahay ceebtaada ku mashquul dadka ceebiisa iska daa waxaa nabigu cadeeyey sallallahu calayhi wasallam intuu soo xajiyey taariikhda dadkii ugu fara badnaa ee yimi goobta uu nabigu ka khudbadeynayay taariikhyahanada muslimiintu ilaa 420,000 kun oo shaqsi baa taagnaa bay yidhaahdeen maanta uu nabigu dadka la hadlayay salawaatullahi wasalaamu calayh dadku la hadlaya marka wardad yahow waxaan idin su'aalay maalinkan maanta aynu joogno waa maalin jimco ah oo carafa ah oo salaadii casar dabadeedii ah war been salaadii maxaan ku raadaa la jamciyey khudbadii ka horeysay carafu la hadlaya war maalinkan aynu joognaa waa maalinkee markaasi saxaabadu waxay yidhaahdeen waa maalintii carafo magaaladani waa tee waa gurigi iyo magaaladii xurmada lahayd bishani waa maxay waa bishii carafo idhegaysta haddaba warkayga sibaan u dhegaysta buu nabigu leyy sallallahu calayhi wasalam war dhiigiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnu xaaraan bay idinka tahay haddaad tihiin bahweyntaa muslimiinta ilaahiya rasuulkiisa taqaana war dhiigiinna kala dhowrsada war maaliyadda alla idin siiyey bine iyo moodba kaleba war ilaashada oo dulmi xaaraan ha ku kala qaadanina war sharaftiinna meel ha uga dhiciina sida ay maalintan maanta ah ay xurmo u leedahay oo bishani xurmo u leedahay oo beledkani xurmo u leeyahay gabagabadii hadalka ilaahay uma gaadhsiiyey buu nabigu sallallahu calayhi wasallam ilaahay uma ra ka noqo anigu waan gaadhsiiyey ibn cabaas wuxuu oran jiray radiyallahu ta'ala canhu allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay dardaarankaasi wuxuu ahaa dardaaran rasuulku ummadda kula ballamayey oo uu yidhi warka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo laa tarjicuu bacdi kufaaran yadribu bacdakum riqaba bacdin qur'aaniga dabaday diinta ha weydaaranina dad islaynayo qolaba qola ku duulayso oo iskun xaadhayo isbaabiinaya war ha noqonina arrintaasi arrin idin qabata maaha haddaad tihiin walaalaha mu'miniinta ah dad wax idin qabta maaha arrinkaas wuxuu nabigu ku shabahay ama tusaale cad ka bixiyey waxyaabaha dadka mu'miniinta gacaltooyadood iyo walaalnimadoodu
sida ay xiriirkoodu sida uu isugu xidhan yahay sida dhiska ayuu nabigu u tilmaamay sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri nabigu sallallahu alayhi wasallam qofka muuminka qofka kale muuminka iyo walaalkiya sida dhiska oo kale la mid yahay ismaay minkay nu fadhino masjidka dhagaxi iyo niisti iyo ciidi iyo sibirki iyo biyihi iyo wixii la isku daray baa gidaarkaas ka soo baxay laakiin hadaynu sibir khaliya qoshno oo saa u taagno ma dhismi karay dhagax kaliyana ma dhismi karay niis kaliyadna masaajka lagama dhisi karay biyo kaligood ma kama dhismi karay laakiin markii intaa la isu geeyay ayaa dhismaha quruxda badan ee waasice alle lagu caabuday ka soo baxay idinkuna caynkaasoo kalaa tihiin markaasuu nabigu guli markuu tilmaanta bixinayay sidaasuu washabaka bayna asaabicih sidaasuu faraha isu dhex geliyay war sidaasaa isu tihiin buu nabigu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh mar kale xadiiska bukhaari muslim baa soo saaray mar kale nabigu sal alla slam wuxuu tilmaamay tusaalaha dadka mu'miniinta ay wuxuu la mid yahay kalgacaltooyada u dhaxaysa isu naxariisashadooda isu turidoodu jidh keliyu la mid yahay jidh keliya ayuu la mid yahay jidhkaasi xubin ka mida hadday bukooto ama caawa ay xanuun dareento jidhka intiisa kale xanuunkaasi waa la dareemaya soo jeed iyo caawa xanuun unbuu qofkaas waagu ugu beriyay suuragal maa iminka haddii fartaa lagaa qabto ama lagaa soo baxo ama nabar kaaga dhaco in xanuunku iyada ku ekaado qura jidhka intiisa kale aanu dareemin suuragal maa haddii waxaynkaasoo kale dadka muslimiinta waa walaalo isku jidh ah buu nabigu sal alla slam markaa tusaalahaasi waa tusaale aada u cajab badan oo qofku markuu qalbi fayow oo nadiif ah oo ilaahay yaqaana oo rasuulkii yaqaana calayhi salaatu wasalaam oo aakhira og oo iimaanka micnihiisa fahansan uu ku eego qalbi dhaqaaqaya iyo indho ilmaynaya ka soo baxaya dareenka caynkaasoo kale nin shaacira wuxuu yidhi yaa akhii fi lhind aw fi lgharbi ana minka anta minii anta bi laa tasal can cunsurii can nasabi innahu lislaamu ummii wa abii wuxuu ninkaa shaacirka ah war walaalkayow ninkaanu walaalaha iimaanka iyo islaamnimada ku nay hindiya joogow ka galbeedka joogow anigu adigaan kaa mid ah adiguna anigaad iga mid tahay ha i weydiinin isirkayga iyo meeshaan ka soo jeediyay nasabkayga waa islaam aabbaha iyo hooyaday baa saa igu dhalay micnaheedu ma aha dadku inuu haybhaybtan inaanu sharcigu ogolayn ma aha ilaahay baa dadka qabaa'il ka dhigay farqi baa u dhexeeya alqabiila iyo alqabaliya qabiil qofka ilaahay baa ka dhigay in laysku gartaana loogu talagalay imika hadduu qof halkaa ka soo galo oo ina salaamo yidhaahdo waryaadhehe nin la yidhaahdo jaamac cali yuusuf yaa yaqaana maalan tusaale jaamac cali yuusuf waa kuma waa qolama waa la odhanaya marka waa nin reer quroc oo reer qansaxa buu yidhi aar waa la garanayaa sijeedka waa ka degan baa la oran orda gurigii ninkii faarax hebel yuusuf reer quroc reer qansax u geeyaa la odhanaya waa haybta isku garashada micnaha looga jeeda ee maaha dibindaabyada maaha waxa looga jeedo iyo haybsooca iyo isxaqiridda iyo in laysku dila iyo in laysku dhaco iyo in maxaanku idhaahda waagii hore bulshada qaybo badan oo ka midihii haybta iyo qabyaaladda waa lagu kala xishoon jiray dadka qaar way ka xishoon jireen hadday wata hadday doonaan dee hoosta haba ka wateene laakiin iminka waxay noqotay ummaddiiba looma kala harin wadaad iyo wabiilba oday iyo id kaleba looma kala harin bahashi kii hadlaaba wuxuu odhanayaa anigoo quraca anigoo qansaxa anigoo caynkana anigoo caynka waa waxa ina baabi'iyey waxba aan ka tarin horumar ifka yimid aakhira midna laguma gaadhay waxaa horumarka ifka iyo aakhira lagu gaadhaya waxa weeye walaalnimada islaamka iyo iimaanka weeye tanna waxaa loogu talagalay in layskuna garto laysku dhaxlo guurka lagu kala baydho wax badan baa loogu talagalay layskuna xidhiidhiyo raximka iyo qaraabada iyo caynka